بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيرت قيمها قدرين تحشمة مدن ملك استوكتان يهول كستود هايسان بوحد لنهي كسو دواده برامج كاريمها قويسك يهوين كود كدا وطان تلفيشة كقرن كتبريد سوالي لان برامج كا وحدين بدا كسو عركتين وريسيه كلا دوان أولين عهوين كا برامج كما انتا وحو كور غلي وباقضي دقمة عربسيو هبين دمدا نانو كا قمانينا وحدر قيسان خضارتي عربسية كبحدي أو هلكن lagu iibinayo laguna geynayo Hargeysa iyo gobolada kale iyagoo xilligaasi dumarkii intay soo baxeen ay sii gudbinayaan. Hadda mowduuca barnaamijka ayaa waxa uu yahay doorka ay ku leeyeen hooyooyinku inay ka ganacsadaan khudaarta iyagoo ka soo iibsada meelaha beeraha ah, haddana u wareejinaya gobolada. Haddaba doorkaasi ay haweenku ku leeyihiin iyagoo hooyooyin ah ayaan ku wareysan doonaa barnaamijka. waxaa barbarkayga fadhida Nuura Maxamed Jaamac oo iyadu ka mid ah haweenkan khudaarta ku shaqeysta muddana ku shaqeynaysay. Nuuraan marka hore ku soo dhaweynayaa, ugu horeyna waxaan weydiinayaa bal marka hore inay Nuuri ii sharaxdo intay leeg bay khudaartan ka shaqeynaysay, ma in badan bay ka shaqeynaysay, ma ganacsiga kale ku soo jirtay? Nuura soo dhawow, bal waxaad warbixin iga siisaa, ma ganacsigana intaas oo dhan ka shaqeynaysay mise muddo? Marka hore hooyo, anigu waxaan ka shaqeynayay 2 sano ka shaqeeyaa meesha. marka hore jaadley mahan jiray, jaadkii waan ka yimid qotardaan soo galay. Alxamdulilah, qotarada horta marka hore beeraan ka soo iibsanaa marka hore. Marka labaadna markaanu beeraaga keeno ayaanu ka iibinaa Hargeysaanu ka iibinaa, Wajeelaanu ka iibinaa, Bowramaanu ka iibinaa. Adigu qalb wixii ilaahay noogu daro imika koostadaas oo kale beeraha Gabiley, Dhisteri Gabiley, Wajeele, Bowrama, Hargeysa, alxamdulilah. بل maxaa sababay inaad bal khudaarta u soo goodood uga timaado dhinaca jaad? Jaadley baan ahaa dhowr sano, jaadley baan ahaan jiray. Marka hore jaadku wallahi wax faa'iido ah ma leh, warwar iyo walaac waxaan ahayn ma leh wallahi. Waxaan kuuri fadhiga lagaala baxsanaya waad wareysaa adigoo duruuftaadu iska liidato oo jaamacad lagaa sugaayo, iskuul lagaa sugaayo. Dee waxaan kuuri alxamdulilah nolosha guriga oo dhan lagaa sugaayo. Alxamdulilah khudaarta 100% ka qabow, waxa dalkeena ka soo go'a الحمد لله رب العالمين. أياك قبو مركا والله وحي لهي نوق قدنا وقد رهويو أيان قعنا بيرا كسب سنة خضار تن كسب بحدا عرب سيا بيرا حولي بكسب بحدا بل واحد وربحين قصيصا خضرت انتين لك بعدين سب بحدا مركا هرة مركا قبل هذا وجود بنيسان وكلا وقتي هذا وجود بسان والله هو يقطر ده لما كوي بكره أي نوع عجارك لما كوي بكره وحن قطر ده تسا وير وحن كور تمان ده waxaan ku riyay cambe, cambalaf, cambababe, waxaan ku riyay cambashoog, waxaan ku riyay ay nooc qudrad beeraha waxaan ka soo bixiray ma jiro tamaandho. alxamdulillaah nimcayna yahaynaasiye nimco yahaynaasiye kolbakii noo soo go'a eenu de marka haynu ayaanu yibinaa oo nu dambe Hargeysa ka yiminay, Bowrama ka yiminaa, Wajeele ka yiminaa. alxamdulillaah de horta nabad ma lagu shaqeystaa hooyo, halkaa nabad baan ku fadhinaa alxamdulillaah rabbil caalamiin. ilaa horta hooyo nabad haynu adkeeyo, laakiin alxamdulillaah wixii ilaahay qadaro ayuu baan la hooyeenaa. de halkaas maan ku kashilin 10,000 5,000 kolba ilaahay wuxuu qadaro aanu ka helaa duruufta de gurigeena ay dheertahay. alxamdulillaah hooyo, alxamdulillaah jaamacada loo dhigtaa, iskoolaan loo dhigtaa, waxaan ku dhahay alxamdulillaah. alxamdulillaah waad garay xaalkeeda alxamdulillaah. waxaad ii sheegtaa Nuuray hooyo tahay, awlaad baad haysataa, saad iminka sheegtay ilaa awlaadaan ka biirinaa baad tiri, bal waxaad warbixin iga siisaa maadaama markii hore ay kululayd ganacsigaagii hore ay kugu kululaa jaadku, khudaartan iminkaad iibinaysaana ay tahay khudrad ka baxda wadanka, bal waxaas oo dhan seed iskugu qabata maadaama ilaa jaamacad ka bixinsa khudaartiina wax yara dul saaran lacag intee leeg bay tahay marka hore? alxamdulillaah hooyo, alxamdulillaah hooyo, 10,000 ka helaa, 6,000 ka helaa, 3,000 ka helaa, 2,000 ka helaa. intaan baanu iimaansanaa alxamdulillaah, intaan bilahay barakeeyaa habeen ba waxaanu hooyano unba dee guriga masaarifsi laga diriyaa, hagbadeer lagu tuuriyaa. de adigu hooyo waad garan maamo. alxamdulillaah, alxamdulillaah hooyo, ilaahay nabadahanu adkay malayna alxamdulillaah. haddaan hooyooyinka dalka nahay dawdeer dhinaca kalena waxaan wareysan doonaa Fadxiye Cabdikhatiin oo ku sugan dhinaca ayga garab, sidoo kalena ka mid ah dumarka ka ganacsanaya khudaarta. Fadxiye, waxaa la ku soo dhawow barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka iyo weliba telefishinka qaranka iyo weliba idaacadda. Fadxiye, bal waxaad warbixin iga siisaa horta ma waxaa tahay dadkii ugu horreeyey ama beeraleydii soo saartay khudaarta mise waad ka soo iibsatay? waan ku soo iibsanaa, alxamdulillaah. halkaa inoogu keenaan beeraan uma doonto
ما جرت مرر اي عقبه دي كغي ما دان خضارتي او مرمر اي سو بخي ويدو جرت هم مرنا وي ديرن تاي مرنا وي شقت خولو لبدا اي كلي هين اي ديرن تيد ليد هاي وي جب مرنا وي جبنت مرنا وي ديرن خولو مرنا دهي دو كين تاي مالي ميل خو كيسنا ما جرو مرنا خولو وا قالي ولا وايا مرو سو دحان كلكو خضارت إيطوبيا من كقتي ما عنده ما كلي استأكتو ما حاس سببا إني خضرة ده إنه أي كلي استأكتو يعني طيا ماله طيا هذا نجا طيا دي واحد ودي دي بطار دي بلاك بيرس أنا قاصر أدمر كلو بدوية بدزو ها ولا قش قيا بيري مر حد دي لقش قيا ما حد دي ده إني بيري اللي دي أي شقي صعود بلل استأكتو ما دام يدك كل أنتي بيري اللي ده بيا يا رانيا بيا أي يا رانيا marka kugu waa kal kal ka bidhayso weeye marka la biiba halka sameynaya oo kala qaysa ay yixdheen marka looma sameeyo biyo xulani marka wax ka hooso loo sameeyibe intan male biyo keriin isimi ko kale tamandadu waxay 20 qoro shiriim ko kala shirkaanka tamandaha dhixdheen istaad waxa maraya hadii kan caawa saxaradu waxay shirkaanka u maray 8 qoro shiriim isoo inay 20 buu ha bal xooleenaasi waxa ay u yihiin awl imsa awl 20 qoro shiriim shirkaanka awro isteet laana ma ka sheekay maxaa u dhaxeeya bilib loo ma qara dhaxeeyso ha marka habeen banno ay tahay in baad ku iibsay halka iibsana awo ka taas waa 6700 habeen dhawayna ku shilig ma qaadare ha marka khudaarti ba yaraatay beeri beeri ay markii sa tahay noloshiini waxay ku xurantay khudradan qoyskii khudradaas aad ku biilinaysa markii sidaa loo waayo maxaa idin xala dad waxa noo xala day qolba soo xay tuman digsana qolba hind baaf gudun digsana waa baqadeeda baba baq lug tukbina shaygi ha ay labada boqol lagaaga qaadan ha alxamdulillah qolba ilaa ku daro adigu inteed u dirta gobolada kuweed u dirta an waxan dira wajaan u dira xargeysaan u dira gabil inaana subax ilix subaxna ma taga labada ka soo roox hebeen kana qoon kala dira markay sidaa tahay lacag intee leg ba ku saaran badalon kartaa markaad khudaartii habeenkii odhan saa u dul fadhida dareeso ma sha Allah alxamdulillah shukrullah qolba intaan ka helo hadaan bariiska harto ugu helo ma sha Allah ha alxamdulillah iskoolka madrasada bariiskooga ma sha Allah waxa saarka dawadayaal waxa iyaduna dhinacayga ku sugan sureer daahir oo iyaduna kamid ah haweenka ka ganacsada khudaarta ee cagaaran arabsiyo marka bal sureer soo dhow baan kulay barnaamijka arimaha qoyska iyo haweenka iyo telefishka qaran ku soo dhawow muddo intee lagbad ka shaqeynaysay horta waxaan ka shaqeynayay 16 sanadood aa masha Allah de cagaarka xoolaha aad indhaha u roon baan iibinaa masha Allah de wadinka arkayo de idin sheegimayso een waxaan horta salaamaya salaanta islaamka idin ku salaamaya een gaar ahaan waxaan u salaamayaa ciidamada qaranka difaacay noogu jira ilaahayna waxa jacayl nabad ay noo adkeeyo isaga weyna waahide een de wagaad arka sasu qabayna ka arkaya een de waxay ku timina waa nabad nabadana allah ay noo adkeeyo de een wa han ku weydiinaya madama sureeray ad nabadiina ka hadashay masha Allah khudaartina 16 sano aad iibinaysay bal waxaad warbixiniga siisaa waad ka cilmi dheertay marka loo eego dumarkii hore wareystay bal khudradan marka ay soo go'ayso iyo sidoo kale imika Itoobiya markay loo eegno waa inaga khudrad badan tahay laakiin tayahan khudaartina taya badan waa maxay sababaha ay khudradeenu marmarka qaar kood loo waayo go'do waxay u go'aysaa
markay yaraato ay matalan beeraha ka yaraato beeruhu markay biyo la'aan baa timaada markay biyahaas yaraadaan beeritaankii baa yaraanaya waxa keenaya sababaya biyaha yaraanaya ayaa sababaya markay hadii ay biyaha aad joogto kayd helaan biyo ay kayd helaan markasta way socon lahayd laakiin marka jiilaalka kale biyuhu yaraadaan ayaa qudradii joogsanaysa oo yaraanaysa marka sababta waxa keenaya qudrada qaaliyoobaysa qudrada halkan ka yaraanaysa markay biyuhu yaraadaan taasaa sababta keentay inay yaraadaan laakiin qudradu markay guga oo kale roob ku daayay aad iyo aad u soo go'da si wanaagsan waa looga faa'iidaa waxa weeyaan beeruhu biyo aanay lahaynin far badan oo ceelasha ayaa beer biyood ba u badan tahay beeraha imika qudradu inta badan ka soo go'da waa beer biyood beeraha aan deelahayn ceelasha ma aragta ayay beeraha ayay ka yaraatay markaas saasa sababaysa yaraynta qudrada markan ay yaraato ay qaali garowdo madamo biyo yaraan ay sababayso markaynu eegno dooxyada arabsiya iyo biyaha looga soo dhaamiyaa iminka gabila iyo hargeysiya looga keenaa ma laga waayay in dooxyadaasi laga dhaamiyo beerahana loo gudbiyo biyahaasi maxa biyaha weliba sii sababaya waa booydaha markasta la dhaaminaya habeenkii dhaaminaya dee ninkii markuu lacag joogta arkaya beritaankii buu yaraynayaa waayo lacagta buu ka raacayaa dhaaminaya habeenkii markaa sidaa darteed haddii ay biyahani kayd helaan waxay noqon lahayd dhulku masnada dee oo biyihii loo kaydiya dee ayay noqon lahaydeen dhul biyuhu dee kaydiya wax kaydiya u baahan yihiin markaasaasaanay gub iyo jiilaal mar kasta ay bixi ahaayeen qudradu bixi lahayd walaa booyad haddii biyahani wax kasta way faa'iida ahaa booyadaa heli lahayd wax kastaa heli lahaa dameerahan la dhaamiraya heli lahaa wax kastaa heli lahaa khudraddu hadda saan caawa maqlayo way qaaliyoodeen maxaa u sababay inay qaaliyoodo waxa u sababa markay mar way soo badanaysaa roobabaad ayoo way soo badanaysaa markan ay roobkii ii yareeyey qudradii baa yaraanaysa cagaarkii qoyanaa ee yaryaraa ayaa yaraanaya marka imiga waxaa ku suqo ku badan liin macaantan oo kale babaygan oo kale qajigan oo kale iyo xoog loo beeray marka liin macaantoo kale iyadu in badan bay dee shaqaynaysaa laakiin waxa aan aada u shaqaynayna waa tan oo markay imiga wada beeraan dadku yaraanaysa dee markaasay dee halkaa qaargu ka imanaya maadaama saa u qaaliyoobayso oo qudradiina ay tahay mid marna qaaliyoobaysa marna jaban maxaad odhan kartaa intaasoo sano maadaamaad ku jirtay aad u khibrad weyn baad qabtaay waqtiyaday kugu adkayd ee idinku adkayd marka loo eego ganacsiga khudaarta maadaama tahay hooyo awlaad haysato guri haysata caqabado kaasoo maray ma jirtaa may wallaahi beeruhu aad bay u barakeysan yihiin caqabada saa uu sii kulul oo naga soo maraa ma jirto markasta waxaa dilay waxbaa imanaya dee matalan tanaa la waayaa tanaa la waayaa taasaa shaqaynaysa lama wada waayo tanaa shaqayn haddaad mid weydo mid baa shaqaynaysa marka beerihii lagama wada waayo shay hadduu yaraado shaygaa yaraaday ayaa deetay shaygii kale haddana kuu shaqaynayaa marka lagama waayo wax laga faa'iido maayo wax lagu khasaaraa ma jiro waxyaalaha badhaysaha roobku bata waxyaalaha isjabiyadii markaasa ee caqabada u kulul waxa weeyaan markay xooluhu isku soo bataan isku soo go'aan dakhligii baa yaraanaya ee etoobiyana waxbay nagaga socda sidaa darteed bay xooluhu yaraanayaan faa'iidadaad ka hesho intaad ganacsiga ku jirtay maxaad nooga taaban kartaa wallaahi dee waxyaalo badan oo laga faa'iida way jirtaa dee ubadaa lagu hayaa maxaan ku dhahay haddaad nooda heer jaamacadeed baad ilma ku gaadhsiinaysaa wixii laga faa'iidana waa qudradda unad heerkaana ku gaadhayn eed ilmaha taa ilaa jaamacad kaga bixisa aad ka hesho waa waxaa kasoo go'aya un dee markaa faa'iidooyin fara badan dee wallaahi magaalada jeex u jeex waa lagu ku dhisan tahay qudradda la iibinaya ku dhisan tahay magaalada markaa saa loo kala qaybay qudrad ba ku dhisan tahay idinku goormaad laydiinaad ka soo qaadataan beeraha maadaama habeenkii aad gudbinaysaan sax annaga beeraha gawaadhi baa nooga soo qaada dee tanad beerahaanu iibinaa galinka hore dibama yimaadaan marka galinka hore waa la doonayaa galinka dambena waa imanayaan saacadaha toddobada iyo xooluhu soo fadhiisanayaan ilaa saddexda wixii dhowdhow baa imanaya wixii fog ee meel fog ka imanaya ilaa toddobada imanaya markaa sidaa darteed wallaahi qudraddu magaalada ayay ku dhisan tahay waxaasi dee xoolo xoog la dhulka halkan oo kale ka baxa marka anagu waxaan codsanaynaa marka roobabka oo da-aya dawa nuqoynaa dee hangar haddii lanoo dhiso waan iskii reyn lahayn oo waayo dee waan kaga hooskeli lahayn marka xoolaha halkan ka baxa xoolo yar maaha waa xoolo quwad leh waa xoolo fara badan dhowr gaadhi baa ka baxaya dhowrkaa gaadhi isagoo tankiisii dhaafu baxaa
بابور قارو يدكو حلم باجرت بابور قار مركز تاكد يميد ونو حلم باجرت ها دي قولة دي أنا قاعد وانا قلو وريقيا وانو سوق رينا قولة دي نقلو وريقتا إيا حرفيسا إيا حرفان يسو صود الرسا بابورتا قولة داسا نقا قاديسا نقا قاديسا ها لكن والله السوق ري آدي آد وشاقيا إن هو سوق يقول قرق ردان تهي دي لو فرسا دا لو شنو سالو نو غدو باجرتي ان فايدو يي بدان ان لو فرينين ان هلكن ما انت سو سنو بد كو شقيسن سن ما دام يي دين هين هانغر ساسي سدا عمل كو شقيسنا مركو روب كو دايي متان دي قف كورغي سي جوغا مقاريتون بال اسكي ما دام ميلها لخدا انت بدان لا سو بخا دو مركو دي هانغر دان دوون باي غلان ميلها دوون باي اسكا غلان دو مركو خضار تلك سي لا غلان ميد كاستا خضار دمي هلكاس لو ديدا بعا لو ايبيا ولا سارا هي roob kiyo daay aad ay baabuurta quraysi soo istaato way sugayaa soo baabuurta way sugaysaa xiyo dadan markuu roob ku qaada tan araraya laakiin wadu suux xidhan waa u diyaar wuxuu wixii waa saaso imiga loo shaqeynay wada gaarka yadi shaqadaas aa lagu jiraya wixii loo xidhay waa baabuur baabuur ba rabaysa maxay tahay farintaad u farayso bulshada ku daawanaysa ee leedahay maanta waxaan u baahanahay waxaan waan wallahi waxyaalo in wax badan loo qabto way qurux badan tahay waayo meel roob kale galo waa loo baahan yahay ده waxa weeyaan waa laamay waa wada furan hadii baabuurtu joogsato qaar baa naga iibsada baabuurku waxa dadan soo rukooday ku dhaafaya de baabuurka hangarkii soo ku soo gali kara waxa noogu sii daran waa meel aan roobka ka galo oo aan korkaan roob gudayay de xataa baabuurti naga qaadaysa de weydaaran karta ama naga iibsan karti naga iibsan marka horta waxa noogu sii bulshada waxaan u dirayaa meeshaasi xoro quwad la ka baxa waa meel aad iyo aad u shaqeysa de waa ku sawsas cunu ogeyay ku sawsas cunu ogeyay waa wada furan deen hoos loo qor qadan dawadayaal dhinaca kale yadana waxa barbarkayga ku sugan maymuna daawud oo ah gudoomiyaha khudradleyda ee degmada arabsiyo maymuna bal waxa weydiin doona su'aashad way ka duwanaan doonta su'aalihii qoloyinkii hore aan weydiiyay een maymuna madama tahay gudoomiyihii bal baahida taala iyo sad uga shaqeysa ka gudoomiyahan warbixin naga sii bismillaah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu horta marka hore muunay waan ku soo dhaweynayaa aadna waan ku salaamayaa adiga iyo bahda saxaafadda inamadaydoonu aqoon dheer iskuul aanay aad baan u salaamayaa maadaama aad nagu soo booqateen degmada arabsiga caawa aan khaasatan aad noogu timaadeen saylada ama istaankii qudradda beeraha arabsiyood aad baan ku soo dhaweynayaa haddii aan kaaga waramo baahiyaha halkan ka jira horta waad arkaysaa waxa weeyaan sayladii ugu weyneyd waxaanay maaraysaa degmooyin badan ba halkan looga raraa kow waxaa loo raraa wajaale oo marka horeba qudradyadoona uga timaado haddana ay u baahan yihiin qoyaanka iyagan maxaan ku dhahay kamsarta koostada liindhanaanta iyo qajada waanu rarnaa wajaale waxaa nooga timaada waa basasha iyo baradhada macatamaadhada habeenada qaar halkan baan ugu celinaan uga rarnaa gargeysa oo kale waanu rarnaa gawaadhi badan baa halkan ka baxda burco waanu rarnaa xataa laascaanoodo intii dagaalku ka hor aanu shaqadan dhicin qudrad badan baan u diri jirnay sida liin macaantii cambalafkaba saylada laascaanood baa noo furnayd runtii dagaalkaasi uu saameeyey oo qudraddii laascaanood u tegi jirtay ma tagto gobollada soomaaliland kale laakiin way tagtaa caqabadda iyo baahida u horreysa ee halkan taalla waxa weeye bannaan baynu fadhinaa waqti roobeed baynu ku jirnaayo waqtiga guga oo iminkaba ay noo curtay roobkii baynu ku jirnaa dumarkana way dhiban yihiin qudraddana way qoydaa qudradda waxaa jirta qudrad markay biyaha xareedda ku qoydo aan adkaysi lahayn oo ka gubata oo ama ka qurunta ama sida qaadka etoobiya marka roobagso daay kamsarta iyo koostada way ka gubataa khasaare ku qabaan marka baahida waxaan odhan lahaa dowladda soomaaliland ha u sameeyaan hadh ay samaystaa loo sameeyo de meel baarkii oo dan guudana ha la siiyo meel ay kaga ganacsadaan tafaariikhda iyo jilmadaba loogu yimaadana runtii ha loo sameeyo hangar ha loo sameeyaan odhan lahaa baahida noogu badani waa hangar caqabadaha beeraha ka jirta biyahaan ugu yar waxaa jira cudur kaloo isna magafo la yidhaha mar walbana waanu bixinaa hadday wasaaradda tahay waanu gaadhsiinaa qolada beeraha u qaybsan waanu geynaa wasaaradda beeraha waanu gaadhsiinaa weli wasiirkun baan aanis arag laakiin baahiyaha jira waxaa jira xanuun magafo la yidhaha awal tamaandhadu ku dhalan jiray maanta wuxuu marayaa inuu salarkii naafeeyo qajadii inuu naafeeyo saytuunkii oo kale inuu naafeeyo oo diir baa ku dhalanaysaa marka dambena dirxi isku bedelaysaa marka dhibaato badan baa beeraleydan reer arsiyood haysata waxaan ku farayaa fariin haddii aad munay caawaya timiday wasiirka beeraha iyo wasaaradaha beeraha marka ay khusayso maadaama aanu cashuur bixino in xanuunada hal loo helo amaba nooga keeno shaybaadhka degmada arabsiyood oon aadna loogu baadho intaasaan ku fari lahaa munay aad baan udumaadsan maadaama qudradi ka imanayso waa in caafimaadkiina lala eego waa la buufiya dadan qiyaasteeda iyo khibradu lahayno beeraha nooga shaqeeya buufiya sun dadka dilaysaaba lagu buufinayaa waad aragta maanta somaliland waxaa ugu badan cudurka la yidhaahdo kansalka waxaa la leeyahay bariiska dhacay baa laga qaadayaa
وحاجري ضد بدن أور يعني قدرته أما قدرته يعني عن تدين بيرها بس كعن تا سيد قلنا إذا يقرأ وقال لكن قدرته يعني مر مرة يجارسه عدل كاسين دليل مر كا عدل كاسين حنا رنكرا بريس كون ما هي وقدرته سنتن لقوا بوفينا يو أما قفها عن عدو قياسيني مر كا إن الله يغفر مس يا خبرة دولا الله كيانو ده خاطير الله كيانو إن الله يقدر وده الله قدر أيو صلر كمال انت هرجيسة تجا وحبها هاي مقدر تدبي جاري بابها أورينا يا الله هرجيسة قلا صلر كاسو بوفسيه أنت أقول بدن شغالة بوفيا ده أنت ده ودي كو قرن إذا ما كان قرطاس كلام هذا حلقة ترى يا ده نبم بالو حم باريا ما أنت تقول بوفيا بري لجوريا مركا دي باتو إنك هاتشر إنك كان له هاتشر الله يسجد كيس بالعنا يا وكتب عاي مركا وحن لين هاي لخاطير تبيرون هاتي ما تو وسارة ده عن بيره وعن ده كهلا عط سجيا قاسي جواب أدي جاي نكاسو جينا يو سارة ده عارف ما تكبا بوفين تلا بوفين أيو درتي أما بقى صلر كيو حن لبوفين أيو مركا هردت كان خبرات مياني ولهين سبوفين تاني داد آن خبرات ولين سيد وجو أهمين تاني اللي بوفيا بيرها أنت بدن شغالة كشقية إتوبيا كي يمدي مجالا دن بيرها دل هيرتي لايد أنت بدن وإن كتعريبتي يا إن كدافتي دك مدن عرف سياد دل هيرتي دو ما أرنا كده دولة ده دل هير بدن بنوغة شقتك لكن أنت كاب وجو بدن وين كتعريبه أما بعاسي ما ده قبل الله ده وين بيك قالن وين الباب بيرها أنت وجو بدن شوكة وين الكيما يام بين كروم أودي كره لبش شغالة إتوبيا كي يمدي وديرانا يا لسمنا ويديا خبرات انت هاد قلها هذا هاي دواء قياس تدوه على سويديا بيرت ما يام بين تقانا نك ينو حوج وين هاي بيرت ما يام بيو أم بيمر كذا نيجو شرتا بير ليده مر كذا وحن ليه هاي دبعته دوجو بدن هل كاسي شرتا هن الله لاركو دبنا يعني ياركين بير ليدين أن دل عيني يو حلو ده عفمات كو بير ليدنا واوضن بشرة الصومال اللي أنا واوضن داود يا رين تاسينا وحن كوسو جبين ياه برنامج كاريما قويس كيا وين كنت كده وين هيسن تلفيش كقرن كتبريد الصومال اللي أنا موضوع برنامج كيا وحوها هو يوين كجناع صدا خضرة ده يمهي مدة يقول له ده هاي خضرة وبلش ده وحنوما حد نقيا وبرامج كان إسكاك شده وزارة ورفافين تلاقن كي وعي جرين ده جمهورية الصومالي لان يو وزارة شق جرين ده رمها بلش ده يقويسك وحنوما حد نقيا أنت إلى هيك سو كيسه ويجع ويدينا على كمرة ده يسدوها قبل كا قبلي وأيام لحاجي oo dhinaca kamaradda iga caawiyay barnaamijkan oo igala shaqeeyay een sidoo kale waxaan isagana aan ilaawi karin oo iga rab taagna walaalkayo xamse gabiley barnaamijkan waxaa habeeyay abdi safwan soo diyaarintii soo jeedintii aniga amray ibraahim dhaqtar waxaan ku dhaafaynaa assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh awin ba qaran tagaa awin baan